بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا توعا وناكسن اسعركتي صوبا ودوداشن قيمها الهو ميل والبو دوني دا فيه داد نقدا ونسان كنا سعروا هذا برامج كحيسة عليه وردون تي فيغا سومالي كيبل كاس او تي فيغا تكدا وطان وليبا ستوس هذا نو كلام مالين والبا مركا لغتغو مال ما حقا ميستي جمعها barnaamijka wardoon sidaad uga barateen baa waxaanu ku soo qaadanay kuna falanqeynaa dhacdooyinka xiisaha leh ee Soomaalidu qosay ka oo dunida ka taagan maalintaasii. Maanta waa 17ka bisha February sanad 2018ka qodobada xiisaha leh ee barnaamijka wardoon aad ku daawan doontaan hadii ay buu weyni ino saamaxo waxa ka mid noqon doona 12 dhalinyaro Soomaaliyeed oo muhaajiriin ah ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in dalka dib ay ugu soo celiso, kuwaas oo laga keenay dalka Liibiya. Haddaba maxaabiistaas Muqdisho maanta la keenay madax ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee Adana International Airport. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay diyaar garow xoogan ugu jiraan xuska sanad guuradooda oo dhowaan soo socota. Maanta bandhig ayay ku sameeyeen xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin oo ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan bandhigga ciidanka asluubta iyo diyaar garowgooda. Intaba qodobada kale ee barnaamijka maanta idinku hayo ayaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhowaan bisha Abriil ee soo socota ee nagu soo fooshalay waxa ay sanad u buuxsami doontaa xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Haddaba barnaamijka waxaynu si taxanaha inuu ugu eegi doonaa waxqabadka xukuumadda iyo weliba dhaliilaheeda, inagoo maanta soo qaadan doona qayb ka mid ah waxyaabaha xukuumadda ra-iisul wasaare Qeyre ee ku fashilantay muddada ay jirto. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waxaa shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya ayaa ku guuleystay warbixin xiise leh. Aan idinkaga hayo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka maanta aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo wariyaasheyga gobollada ku sugan ay barnaamijka iga la qayb qaadan doonaan. Haddii ahaan lahayd magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Baardheere, Aabudwaaq, Jowhar, Abgooy iyo kuwo kaleba. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan muddada uu hawada ka baxayo. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka hagayay saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. waxaa barnaamijka soo saaray idinlana socodsiinaya anigu Cabdulaahi Axmed Actoosh. waana mar kale iyo barnaamijka wardoon watahay daawadayaal. mar kale saragti suuban barnaamijkeenna ayaan markan gudagalaynaa. goordhow waxaa inoo soo socday maxaabiista Soomaaliyeed ee dalka dib loogu soo celiyey iyo weliba bandhigga ciidanka asluubta ee diyaar garowga ugu jira dabaaldegidda sanad guuradooda oo dhowaan nagu soo foolay. laakiin markan 8 February waxa ay sanad u buuxsantay dowladda ugu hoggaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo sanad ay kasoo wareegtay markii madaxweynuhu ku muulistay xilkaas oo musharaxiin badan ay kula loolamayeen, balse isagu hantay sanadii 2017ka 8 February. sanadka dowladda madaxweyne Farmaajo ay jirtay madaxweynaha waxaa loo calaamadeeyey waxyaabo fara badan oo waxqabad iyo dhaliilo isugu jiray. sidaasi oo kale bisha soo socota ee Abriil waxay sanad u buuxsami doontaa ra-iisul wasaare Qeyre iyo xukuumaddiisa kuwa oo sanad jirsaday. bisha Abriil, inkasta oo maalmo ay naga xigaan waxyaabo kalena isbedeli karaan, waxyaabaha dhaliilaha ee muuqda ee xukuumadda Qeyre waqtigana la arki karaa ayaa waxaa ka mid ah inay bannaan yihiin boosaska wasiirada iyo taliyaal ciidan oo muddo bilooyin bannaan. 28kii bishii Oktoobar ayayna ahayd markii xilka mar qura laga wada qaaday taliyaasha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka weliba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo aan ilaa iyo hadda xukuumadda Soomaaliya aynan soo magacaabin taliyaashaas oo boosaskooda aynan soo buuxin. iyadoona laga dhur sugayo waqtiga lasoo magacaabayo, waxaana bisha Abriil oo maalmo qura ay naga xigaan xukuumadda ay u dabaaldegi doontaa sanad guuradeeda koowaada. sidoo kale waxyaabaha xukuumadda qabyada ka ah ee lagu dhaliilayo intay jirta ayaa waxaa ka mid ahaa in weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay canshuurta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho. waxaana dekedda weyn ee Muqdisho laga dareemayaa xiisadaas oo ganacsatada qaar ay ka tamanayaan in wasaaradda maaliyadda canshuur kordhin ay samaysay iyadoo aan wax wacyigelin ah iyo abaabul aanan bulshada ku wargelinin. sidoo kale waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya
uu sanadkii tegey ballanqaaday in bil walbaba uu qaban doono shir saxaafadeed u gooniya wariyaasha kuwa ay ka qayb galaan su-aalan ay ku weydiiyaan. Laakiin shirka ilaa iyo hadda lama qaban, xafiiska ra-iisul wasaarahana kama aynan soo bixin waxyaabo ku aadan sababaha shirkaas loo qaban waayay, iyadoo wariyaasha lagu ballamiyey in bil walbaba xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhuba ay hor imaan doonaan bishiiba hal mar wariyaasha su-aalan ay uga jawaabi doonaan. Waxay ka mid tahay dhaliilaha xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre iyo xafiiskiisa. Weli wardoon ayaa daawanaysaan sheekooyinkaas, maalin walbana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixino taxanaha oo ku aadan waxqabadka xukuumadda inta laga gaarayo bisha Abriil oo sanad jirsan doonto. Laakiin markan ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay u diyaar garoobayaan dabaaldegidda sanad guuradooda oo toddobaadka soo socda ku asteysan bandhig ay maanta ku sameeyeen xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka iyo taliyaha ayaa warbaahinta goobta kula hadlay. Ciidanka asluubta dhammaan warbaahinta baandada ciidanka asluubta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxay rabaan rabaa in aan maaragtay meesha aan ka sheego. Maanta waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay baroowada aan marayno, ugu dambeysay waaye haddii Ilaahay idmo. Maalinta Khamiistaan rabnaa in maaragtay baraatidii oo loogu talagalay ciidanka asluubta inaan marno haddii aan la yiraahdo. Marka waxaan idin sheegayaa asluubta maalintaas waxaa la rabaa idoo udbaheysi hataa kii sariir saarna hataa inuu soo kaca la rabo haddii aan la yiraahdo. Marka soo dhawaada haddaad tihiin maaragtay warbaahinta soo dhawaada maaragtay waxa weeyaan waxaad idin kusoo dhaweynaynaa feestadii ciidanka asluubta barooyinkii la maraayay tii ugu dambeysay ah finaalkii ayaa noo haray haddii aan la yiraahdo waa maalinta Khamiista. Ciidankana waa diyaar garoobay, waa ujeedaan maalinta aad wejigood ku arkaysa maantana waxa weye weji kale ay leeyihin. Waxa weeyaan qofka markuu diyaar garoobaya wuxuu doono iska sameynaya, laakiin finaalka markuu soo dhawaado waxa waa soo bedelaya, waa isbedelni, waa ujeedaan ciidankii noocu yahay. Maalin dhaweedna waxaad arkayseen midba dhar noocu isku watay, mid dhar cadu watay, mid dhar madow watay, waxba ma ahayn. Laakiin maanta waxay ku simiyiin dharkii madowbaa haddaa loo soo tolay dharka aad ujeedaan ciidan. Alxamdulilah ciidanka mucaaradana saaka waxa weeyaan waa weji cusub ayaan leenahay haddii aan la yiraahdo. Saasaa waxaan rabnaa inaan ku marno feestada weli anagoo sidaa ka fiican. Waxyaabaha hadda naga dhadhamin waa ku daranayna haddii aan. Waxaa ka hartay aan u malaynayaa muddadii shan maalmood wax dhimin weli maalin shanaad waxway barawad inay tahay malaynaya haddii aan la yiraahdo. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa ani intaa waxaan rabay inaan idin sheego maalintida waqtigaas inaan idin sheegaan rabay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo diyaar garowgan oo aad u diyaar garowdeen inaad u dabaal degtaan 48-dii oo markii la aasaasay ciidamada asluubta. Waa diyaar garow aad iyo aad u wanaagsan. Ani ciidan ma ihi, laakiin markaad gaardinaysaan meesha marayseen aad iyo aad baan ugu farxay habkaad u marteen iyo habkaad ma aragtay u diyaar garowdeen. Diyaar garowgan wuxuu itusinayaa in burburkii kadib ciidamada asluubta ay dhismeen, waxaana mahaddaas iska le Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iska le taliyaashii soo hoggaamiyey oo hadda taliyaha iyo tali ku-xigeenada oo hadda idin hoggaamiyo. Waxaan aaminsanahay haddii aad sidaan ku wadaan inaad gaari doontaan muddo dhow meeshii ciidamada asluubta ay joogeen sagaashimeedihii wixii ka horreeyay. Taliya waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidamada asluubta waxay kala joogaan dhammaan dalka, gobollada dalkay kala joogaan, badidoodana waxay ka amar qaataan taliska asluubta, maadaama taliska isku xiran yahay xaruntiisa cusubna hadda aan dhaarood aan xariga ka jarnay. Waxaa la doonayaa taliska insha allah inuu isku xirnaado heer federaal iyo heer dowlad goboleedeed inuu isku xirnaado.
waxaa kale la doonayaa in tababar midaysan ay yeeshaan, hoggaan midaysan ay yeeshaan, oo shaqadii looga tirgalay oo ahayd maxaabiista daryeelkooda iyo waxa soo saarka ay bilaabaan. Insha allahu intaan aan joogo waxaan ku dadaalayaa inaan gaarsiiyo fartiintiina madaxda qaranka ugu sarreysa. waxaana rajaynayaa insha allahu dhibaatooyinkan iyo culaysyada hadda jira in laga bixi doono. idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku sabartaan xaaladda culus oo hadda lagu jiro. waana aaminsanahay marka taliski inuu dhismay, anigana diyaar baan u nahay inaan sii dhisno. xafladda weyn oo soo socotana waxaan aaminsanahay si fiican inaad ugu soo bixi doontaan. xaflooyin kale oo tan la madeena dalka gobolladiisa inay ka dhici doonaan aan rajaynayaa. marka guul aan idin rajaynayaa, guul Soomaaliya soo hooyti way, guul idinka soo hooyisteen way, guul oo ciidamada qalabka sida kulli u soo hooyati way. marka waad mahadsantihiin, waana salaamintiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. oo tahay daawadayaal, kuwana waxay ahaayeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo weliba wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galayay diyaargarowga ciidanka asluubta ay bandhig ku sameynayeen, ka oo ay ugu jiraan sanad guuradooda oo khamiista soo socota ku beegan oo ay xusi doonaan. weli wardoon ayaa daawanaysaan markana. maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray maxaabiis Soomaaliyeed ama muhaajiriin Soomaaliyeed oo dowladda ay ku guuleysatay inay kasoo celiso dalka Liibiya. ilaa iyo 11 ruux ayay gaarayeen dhalinyaradan Soomaaliyeed oo dalka Liibiya laga keenay, kuwa oo tahriib xilliyay doonayeen inay ku maraan saxaraha fog ee Liibiya kooxaha qoyneysatada Liibiya ee magafaha loo yaqaano ay gacanta ku dhigeen. xubna sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uuna ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kusoo dhaweeyey garoonka weyn ee Aden Ade International Airport. sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay soo dhaweynta maxaabiistani. goordhow ayaan eegi doonaa iyo warbixin uu inagaga diyaariyey wariyahayga daasiriyali, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxyaabaha lagu ammaanayay tan iyo markii ay hanaqaaday waxaa ka mid ah in maxaabiista Soomaaliyeed ee ku qurmay xabsiyada dalalka shisheeye ay isku dayday in dalka ay dib ugu soo celiso. 22-kii Juulaay ee sanadkii tagay ay ahayd markii ugu horreysay markii 414 dhalinyaro Soomaaliyeed dowladda ay ku guuleysatay inay kasoo dayso xabsiyada dalkeenu jaarka nahay ee Itoobiya. sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in maxaabiis ku dhawaad 10 iyana ay kasoo dayso jasiiradda Seychelles kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya heshiis ay la gashay dalka ama jasiiradda Seychelles. sidoo kale gabagabadii sanadkii hore ee 2017 ayay dowladdu ku guuleysatay in maxaabiis Soomaaliyeed ay kasoo dayso dalka India, kuwa oo ku xirnaa oo gaaray ilaa iyo 40 maxbuus, qaarkoodna lagu xukumay daldalaad iyo weliba xabsidayn. maxaabiistaas iyo dowladda India waxay ku eedeynayeen falal burcadbadnimo inay geysteen, laakiin heshiis labada dhinac ay kala seexdeen ayaa dowladdu ku guuleysatay in maxaabiistaas dalka dib loogu soo celiyo. markii 4-aad ayay maanta noqonaysaa oo dowladda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyraba ay ku guuleystaan in sanad iyo maalmo aan sidaa u badneyn iyagoo jira in maxaabiis Soomaaliyeed ay soo daayaan dalka Liibiya waxay ka mid tahay meelaha ugu daran ee Soomaalida lagu dhibaateeyo, waana marinka Soomaalidu ay isticmaalaan xilliyada ay doonayaan inay u tallaabaan dalalka qaaradaas Yurub, halkaas oo mararka qaarna doomaha ay kula degaan, mararka qaarna gacanta ay ku dhigaan kooxa Liibiyaana oo is-abaabulay, kuwaas oo qowlaysata ah Soomaaliduna ay ula baxday magafe. dhalinyarada Soomaaliyeed ay gacanta ay ku dhigaana weydiista lacaga madax furasho ah oo aad u fara badan, iyagoo si arxan darro ah ula dhaqma. dhalinyaradan maanta la keenay ayaa waxay hordhac u yihiin sida dowladdu ay sheegtay dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo dadaallo loogu jiro in dalka lagu soo celiyo kuwa oo ku sugan dalka Liibiya. muhaajiriinta maanta la keenay ayaa waxay ugu duwan yihiin maxaabiista hore ee dalalka caalamka laga soo dayn jiray in iyagu aynan u xirnayn dowlado, balse ay u xirnaayeen koox qowlaysata oo doonaya lacaga madax furasho ah inay ka qaataan. marar badan ayay dhacday in muuqaallo
iyo waliba sawiro aad iyo aad looga argagaxo inay baahiyeen kooxaha magafaha Liibiya, kuwa ku qotoma muwaadiniin Soomaaliyeed oo si aad iyo aad u daran iyagoo u dhibaataysan gacanta ku jira, mararka qaarna lagu soo duubo muuqaallo iyagoo la garaacayo lana jirdilayo welibana aad u arradan. Sawirada qaar ee cajiibka ah ay baahinayeen kooxaha si ay u helaan lacagaha madax furashada ayaa waxaa ka mid ahaa in muuqaalada sawirada dhalinyarada gacanta ugu jirta iyo weliba muuqaalada markii hore dalka ay joogeen farqi weyn uu u dhexeeyo. Warbixinta cadcisriyale ayaan markan eegaynaa ee ku soo dhawaada. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray 11 mubaadin oo in muddo ku dhibaataysnaa gudaha dalka Liibiya xabsiyadana ku jiray, halka qaarkood magafayaal laga soo badbaadiyey. Waxay isugu jireen caruur, dhalinyaro iyo haween, wajiyadoodu ay ka muuqatay diif iyo xanuunka dhibaatadii muddadii xabsiga lagu hayay. Meel bin waliid la yidhaahdo niyo ayaa niyo aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga la iwaystay. Iminka waxaa jirta dhalinyaradii la socotay kuwa ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyay halkii. Maryama Yaasiin waa ergiga xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta oo la socotay dadka Liibiya laga soo badbaadiyey ayaa iyadu ka hadashay dadaalkii juhdiga dowladda Soomaaliya ay u gashay iyo goobihii dadkani laga soo badbaadiyey. Dadkan maanta aan keennay waxay ku sugnaayeen magaalada Tripoli, waxayna ahaayeen dadkii magafaha gacanta ugu jiray. Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa ay 3 sano lagu soo haystay. Alxamdulillaah, dadkan waa ay ka soo baxsadeen gacantii magafaha. Waxay imaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaas baan kula kulannay, waxayna door bideen inay dalkooda ugu soo noqdaan. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay tan inay tahay guul la gaaray, isagoo sidoo kalena sheegay inay soconayaan dadaalada dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira lagu badbaadinayo, kuwa kalena iminka lagu dadaal jiro in la soo badbaadiyo. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waxaa maanta aynu madaarka diyaaradahaadan cadde Muqdisho ku soo dhaweynay. 10 ka mid ah maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga hawlgalo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ay ma xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahda yaqaana ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambaasadarkeena Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka hawlgalay. Waxaynu maanta ku guuleysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan. Waxay tani barbar socotaa qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fidin doono shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan daafaha dunida. Guud ahaan waxaa ogeydeen iyadoo ballanqaadka madaxweynaha aanu fulinayno in iyo amarkii madaxweynahaba aanu maxaabiis ka soo celinay xukuumaddu dalka Itoobiya aad u tiro badan, maxaabiis ka soo celinay Hindiya, maxaabiis ka soo celinay Seychelles. Waxaanu ku tala jirnaa kooyoo kale inaanu waddamaday ku xidhnaayeen la xidhiidhno, iyagana la soo daayo. Hadda waxaa la soo dayn doonaa gacanta lagu hayaa ilaa 30 qof oo kale oo Liibiya laga keeni doono. Sidoo kale waddamada kale carabta qaarkood iyo dunidaba iyo Hindiya inta ku hadhay in iyagana lasoo daayo oo aynu ku soo celino dhulkooda hooye qof kasta oo muwaadin oo dibadda ku cadiban in loo gurmado. Gurmadkaas iyadoo aynu fulinayno maanta meel fiican bay maraysaa. Liibiya waa mid ka mid ah waddamada tahriibka loo maro, waana marin halis ah oo hooyooyin iyo waalidiin badan ilmo gobo ka siiyey markii ehelkooda iyo caruurtoodaba ay jaani cirib halkii ay dhigeen waayeen, halka kuwa kalena lacaga aysan awoodin la dul dhigay oo ay la murugoonayaan lana muusaanabayaan sidii mar uun loogu badbaadin lahaa. Cabdicaysi Cabdullaahi Maxamed, Cabdicaysi Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Ayay u mahadsan yahay wareegga Cabdicaysi Liili ayuu ahaa warbixinta ku eegayay maxaabiis ama muhaajiriin Soomaaliyeed oo dalka Liibiya dowladdu ay kasoo sii deysay oo 11 gaaray Muqdishona maanta lagu soo celiyey. Sidaa daawanayseen mas-uuliyiin oo ka mid ah ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya,
ayaa ka qayb galay soo dhaweynta dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalka Liibiya laga keenay. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in dhalinyaradan hordhacay u yihiin tiro kale oo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dacdaraysan dalka Liibiya gacantana ugu jira kooxaha qowleysatada Liibiya. Xukuumaddu ay sheegtay in Soomaalida dalkaasi ku dhibaataysan ay isku dayayso qaabkii dalka dib loogu soo celin lahaa. Weli wardoon ayaa daawanaysaan maalmaha soo socdana haddii ay Buweyne saamaxo warbixinihii weliba barnaamijyo gaar ah oo qusay dhibaatooyinka Soomaalida Liibiya ay ku haystaan ayaad ka bogan doontaan oo qaarkood aynu ka samayn doono dhalinyaradaasi Liibiya laga keenay maadaama dhibaatooyin badan ay la kulmaan si ay ugu waantoobaan muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee ku haminaya ama ku jira damaca ah inay tahriibaan oo ay sii maraan marinka khatarta badan ee Liibiya. Weli wardoon ayaa daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijkana waan ka sii saqaynaa. Markana magaalada Cabudwaaq ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Galgaduud, u dhowaana safar ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Mashaariic waaweyn ayaa magaalada laga hirgeliyey oo ka mid tahay faraca Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed. Wariyahayga magaalada Cabudwaaq ee nagaga soo warrama ayaa waxa uu ka hadlayaa barnaamijka uga waramayaa jawiga maanta ee magaalada Cabudwaaq iyo weliba waxyaabaha loogu hadlay inta badan yahay. Aad baa u mahadsan tahay Catoosh adiga iyo barnaamijkaaga wardoon ba. Haddii aan maanta inta ka waramo deegaanada waqooyi gobol Galgaduud iyo magaalada Cabudwaaq waxa ka cusub magaalada Cabudwaaq oo maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen dardar iyo weliba xaaladda nabadgelyada iyadoona ay wadeen ciidamada iyo weliba gudiga xasilinta ayaa waxay gaareen shalayto galinkii dambeeyto deegaanka Gabiley oo ah magaalada Cabudwaaq iyo weliba baalka balanbal u dhaxaysa deegaankaas oo ay ka jireen waayihii u dambeeyay colaado iyadoona ay meeshaasi kula galeen dadka deegaanka wada hadalo. Sidoo kale to gudiga xasilinta ee degmada Cabudwaaq oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya u magacaabay oo ugu horeeyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca diinta Sheekh Abuukar ayaa maanta to sidoo kale to kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyagoona kala hadlay sidee saxiixiyay iyo waliba xaaladda deegaanka ay qaybta loogu qeedan lahaayeen. Barnaamijka wadoon sidoo kale to Catoosha waxaa magaalada Cabudwaaq maalmihii u dambeeyay ka socday hawlgallo dhinaca ammaanka oo ciidamada kala duwan dowlad goboleedka galmudug iyo kuwa federaalka ay ka wadeen kuwaas oo magaalada looga aruurinayo hubka sharci darrada oo ay dadku wataan laguna ilaalinayo ammaanka iyo waliba xasilinta magaalada. Toosh barnaamijka wardoon intaas ayaa magaalada ka cusbeed saakana si wanaagsan ayaa loogu bariyay maantana loo joogaa. Aad baa u mahadsantaa adii barnaamijka wardoonba tahay. Aad ayuu mahadsan yahay kana wuxuu ahaa wakiil wareedka iyaga ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ka hadlay jawiga maanta ee magaaladaas. Haddii ay Buweyne saamaxana xubintaas joogta ayay noqon doontaa barnaamijka iyadana maalin walba ku daawan doontaan. Waanu xubinaynu ugu magac darnay maxaa cusub oo wariyaasha ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalka ay uga hadli doonaan waxyaabaha ugu dambeeyay ee looga hadlay inta badan yahay magaalooyinkaas ay ku sugan yihiin. Weli wardoon ayaa daawanaysaan markana Kismaayo. Dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo waxaa ku guuleystay una soo baxay hantiyeyna booskii xildhibaannimo ee ka geeriyooday allah u naxariistay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii Soomaaliya Cabaas Siraaji walaalkiis Maxamuud Siraaji oo dalka dibadiisa ka yimid. Maxamuud ayaa maanta waxaa loogu sameynayaa magaalada Kismaayo soo dhaweyn qada sharaf ay u sameynayaan qaar ka mid ah dadka iyo odayaal qabiilada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Dhowaan ayaa la filayaa Muqdisho inuu soo gaaro loona dhaariyo xilkaas. Maxamuud ayaana waxa uu buuxinayaa booska walaalkii. Wareysi TV Soomaali Cable uu siiyo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda haddii ay Buweyne inoo saamaxo. Waqtigoonu kulaalayna adligeedna idinma soo gudbi karno. Laakiin wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan wariyahayga magaalada Kismaayo Maxamed Qaasim Waxar ayaana xildhibaanka la kulmay, wuxuuna ka hadlayaa arrimo kala duwan oo ku aadan sida uu arko inuu ku guuleysto booskii xildhibaannimo ee walaalkii uu ka geeriyooday iyo sidoo kaleeto waxa uu ka filayo siyaasadda Soomaaliya iyo sheekooyin kale oo xiiso leh oo wariyahayga uga waramay. Markana sidoo kale Muqdisho shalay waxaa lagu soo afmeeray ciyaaraha horyaalka kubadda gacanta oo muddo ka socday magaalada Muqdisho ilaa iyo lix kooxoodna ay ka qayb galayeen. Shalay ciyaar kala bax ahayd oo horyaalka natiijadiisa ay ku xirnayd waxaa ku ciyaaray garoonka caalamiga ah ee Wish Stadium ee Kisluujino ee Muqdisho. Labada koox ee tartankan aadkii aadka loogu xushmeeyo ee Hegan iyo Horseed kuwaas oo horyaalka kulmadii loogu talagalay isku dhibac noqday.
لكن شلي يا يكلن كلا بح يارين لبدن كهنا عدي بديسا يا ترتنك كقولي سن لهيد كهدا هيجن يا سيدرق يا وحي نسيك وسام حي إنا هنتي سكوكن أيدو إلا يقول الجاري تضبي لباتن قول لتميد هالكورشين يا إنا شري ريسون اللحي لباتن قول لتميد waxaan sidaa sanadkan koobka ku handiyay kooxda kubadda gacanta ee Hagen oo taageerayaasheeda ciyaarahanadeedaba dabaaldegii damaashad xoogan shalay la maanta ay ka sameeyeen Muqdisho oo ku faraxsan ahantinta koobkani waxay daawadayaal qabii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay guud ahaan maanta inta ay jecelahay inaan ku soo gunaanado barnaamijka Wardoon muddo hawada ka baxay Cabdiraxiim Cayla oo ayaa farsamada kamerada ka hagayay عندنا سعسين أنا وعبد الله يا أحمد عطوشة أنت أكو كل من دورنا برنامج كان برنامج كحقة عمري عافي ماذا